الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله ما بعد قلها وزير هذا مملكة قبلك دقمدا إذا مدى مدحنا الدكدة أقوليها أنك اسم هذا علم هذا يبهر الجول هل كان وعي سنتي عندك السلام يا سلام السلام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سلام كديب سيدا وذوقنا هاي سيدا وذوقنا هاي سوليا سويال كشركة الجولس وهو مركز تا هرمود كاها إنه بلشدة كسو كرديو adeegyo taabagal ah oo ka qayb qaadan kara horumarinta bulshada aan awana waxaan u joognaa adeega waafi iyo mashiinka POS waxaan isleenahay waxa uu ku soo kordhin kara horumarinta bulshada iyo ganacsigaba kaalin mug leh oo la taaban karo shirkadaha sidoodaba marka la aasaasayo qofna wuxuu ka fikiraa dantiisa kaliya inuu ku gaaro oo uu noqdo qof ku danaysta ganacsigiisa isagana ku kooban yahay inkastoo bulshada ka faa'iidaayo shirkadina waxay u fikirtaa inay markasta la saanqaado adduunka bulshadana ay ku soo kordhiso wax badan baahiyahdana ka qayb qaadato shirkadda Golis waxay ka mid tahay runtii shirkadaha farakutiriska ah ee markasta danayaasha ah ee bulshada qaybaheedoo dhan baahideeda ka qayb qaata ha noqoto xagga horumarinta ha noqoto xagga bini'aadamnimada iyo ha noqoto xagga garab istaagga aqoonta iyo caafimaadkaba inta waxay ku leedahay kaalin mug leh waxaan rajaynaynaa inaan soo dhaweyno adeega kan oo aan isleenahay ganacsiga qayb mugle ayuu ka qaadan doonaa firfircooni fiicanna uu gelin doonaa ganacsiga qaataana wuxuu noqon doonaa mid tis qaada oo horumar fiican gaara waxaan runtii aan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa shirkadda Golis oo markasta u taagan inay bulshada qayb ka noqoto waxa bulshadu jecel yihiin inay soo dhaweyso adduunkan ay ku xidho adeega runtii waafi anigu waan isticmaalaa ma dalka dawadiisa ku maqan qofka markasta waad helaysaa baahidaadana wuu daboolayaa ama lacag ka soo diraysa ha noqoto ama telefoon aad soo diraysa ha noqdee waxaan ku boorinayaa ganacsatada inay waddankooda maalgashadaan maalgashiga waddankuna wuxuu keenayaa in badan oo bulshada ahi ay shaqo ka hesho saan ognahay maanta in badan oo bulshadeena jaamacadaha ka soo baxday shaqla'aan ayay waddanka la hoganayaan laakiin haddii ay shirkaduhu ka fekeraan inay waddanka maalgashi ka sameeyaan oo ay warshado sameeyaan oo ay beeraha faagaan oo in kalluunka badda kala soo baxno waxaa laga yaabaa maanta in badan oo dhallinyaro ah inay shaqo heli lahaayeen shirkadda Golis maanta waa shirkadda ugu shaqaalaha badan ee Puntland ka jirta waxaa laga yaabaa shaqaalaheeda in lagu qiyaaso inay 2,000 oo shaqaale ah yihiin marka shirkad kasta oo tis qaada oo bulshada ka fekerta ilaahayna risqa uu waasicinayaa dadkuna shaqay ka helayaan aad iyo aad baa mahadsantahay oo billahi tawfiq ma ogtahay macaamiliin bangiga Salaam Bank uu gaar leeyahay adigoo aan tagin xarumaha Salaam Bank inaad lacag dhigan kartid bangiga haddaba macaamil si aad akoonkaaga lacag u dhigatid falna raac tilmaamaha soo socda garaac xidig 886 akoonkaaga bangiga Salaam xidig lacagta aad direyso kadibna afar gees ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixraac geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta waaw macmiil waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga ku raaxayso isticmaal adeegyada Salaam Bank
haddii aad safar aad tahay dooro bas adigoo ka sii dooranaya goobin farom oo u taagan magaalada aad ka tagaysid. Taabo goobin 2 oo u taagan magaalada aad tagaysid. Taariikhda aad baxayso dooro shirkadda aad ku safraysid. Ka sii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta suuq inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidkaaga. Geli biinka saadkaaga si aad u jarato tigidka.